waxaad ino sheegtay in aad kulamo gaar ah yeelataan ama golihiin aad isugu imaataan dad kale aad marti qaadataan seminaaro idin sameeyaan kulamadaasi goobeen lagu qabto yaa idinka saacido qarashaadka lagu bixiyey iyaguna halkee laga keenaa dad badan is weydiinaya okay sidaa sheegtayba waqtiyada meetingka la qaadanayo first positionada horta ku qaadano waa positiono hoteelada kamid ah magaalada muqdisho waxaa inaga saacidana dadka markaasi meesha lahaa in waqtiga aan joogno si free aan ku joogno laakiin aan iska dabirno waxyaabihii kale biyihii wixii kale yarinka aan cabno inaan iska dabirno taasina waxaa ku dabirnaa anaka jeebkeena oo ma jiro maanta cid u taagan golaha gabdhaha oo taakulaysa haata dhanka dowladda haata dhanka shacabka haddii kadib waa rajeynaynaa inaan helno laakiin istiin hadda waqtigana xaadirka aan joogno inta uu ka kooban yahay gabdhaha ayaa samaysanaa madax maaliyadda weli anaka oo og ina gabdho nahay haddana aan shaqaynin bishii $1 iska qaadna dhexdeena og keliya waayo waxaad dareemi kartaa soddon gabdhood markaa nahay oo bishii $1 iska qaadno $30 inoo soo xarato laga yaaba meetingka la imaado in gabdhihii dhan wada imaanaynin ee sam gabdho imaanayaan hadday kulligooda wada imaadaan waa sidii la rabay hadday qaar imaadana dabcan inti aan ku qiimeyn karno ayaa ku samaysanaa qarashka waa wax markaasi golaha gabdhaha u gaar ah ee ayaga iska aruuriyaan madaxda sare xubnaha golaha gabdhaha iyo sidoo kale madaxda jaamacadaha iyo gudoomiyaha ka ah jaamacadaha magaalada muqdisho wadanka waxaa ka howlgala hay-ado ama ururo ku magactirsada caafimaadka wasaaradda caafimaadkana way jirtaa weli wax kulana mala qaadateen iyagu dabcan haa wasaaradaha waa la sameynay kulamo wayna soo dhaweeyeen welina way socotaa brosaskii aan iskaga diiwaangelin lahaynay wasaaradda caafimaadka dan waxaa xigtay hay-ada kale oo soo codsada golaha gabdhaha oo dhahayaan waa idinla shaqeyneynaa wixii aad caawinaad u baahantaan waa idinka garab siineynaa dabcan markaa fiiriso ani faatima aha miyii qof horta dhanka briticalka wax ka baratay stiil ani ardaya double batch ahaa caafimaadka laba batch ka diyaarisay saasay tahayna laakiin xoogaa waa kabar qabaa dhankaasi waxaa dhacaysa marka inaan anag isdhisno intaan ogolaanin hay-adda inaynala shaqeyso waayo anagoo dhisnaynin haddii aan hay-adda keensano aan dhahno nala shaqeey hadhow waxaa dhici kara inay isfahmwaa iyo wax kale inay dhacaan laakiin hadda example markaa kasoo qaato guriga markaa dhisanayso haddii aan ka dhisin baiska hoos lagama yaabo beri inaad dabaq ka dhisato guriga asaaska hoosaa laga dhistaa baiska hoos beri markaa baiska ka dhisto asaaskiisa aad dijiso dabaq waa ka dhisan kartaa waa sidaasoo kale golahana maanta asaaskiisa markaa dejiyo ayaan dhihi karaa hay-adaha imaada oo markaasi diyaara u nahay wax walba waa ka wada qeyb qaadanaynaa laakiin soo haddad noo degsanayninba uma wicin karno laakiin wasaaradaha iyo meelaha kale sida wasaaradda sportska oo kale iyo gobolka banaadir waa meelaha iska diiwaangelina oo nalaga soo reply kareeyey hadda aan sugayno keliya wasaaradda caafimaadka hadduu ilaahay yiraahdo faadumo waxaan soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisa gudahan shacabka soomaaliyeed iyo weliba adoo gabdhihii golaha la hadlayo waxa ugu dambeysa ee aad ugu baaqayso maxay tahay horta dhammaan shacabka soomaaliyeed meel walba joogaan waa salaamayaa intifiga daawanaysaa gaar ahaan gabdhaha soomaaliyeed aad iyo aad u jeclahay waa dhiirigelinayaa gabar waliba oo caafimaad baratay gabar waliba oo dhammaysay ama dhigataha jaamacadda dhammaantooda waxaan ugu baaqayaa inay ka mid noqdaan golaha gabdhaha nakasti waxaa baaq kale u dirayaa gabdhaha waxbarashada ka jiiftay inaan ku dhiirigelino waxbarashada ay wax bartaan xitaa haddaysan awoodin gabadhaas inay la soo xiriirto goraha gabdhaha si ay ayaga waxbarashada ugu dibirto maanta haddii aan anaka gabdhaha soomaaliyeed wax u qaban weyno maanta mis dhihi kariyo meel kale wax ku qabatiin ayaa jiri kara laakiin haddii aan iyada wax u qabano xaqiiq waa aaminsannahay midaas in aan u qaban karno oo anaka wax yar oo $1 anaka isku darna inaan wax ugu qaban karno gabadhaasi waa rajeynayaa inaan caawin doono gabar waliba oo rabta inay caafimaadka barata oo haddana aan haysanin qarashkii uu ilaahay kula ogyahay aadan awoodinba waa ka taakuleynaynaa waa ka caawineynaa oo midaa golaha gabdhaha ballan qaadayo dhanka golaha markaa usoo laabto baaqa u daraya waxay tahay golaha gabdhaha waa dad isku xiran waa gabdho midaysan waa gabdho aanan dhexdoodii qafna geli karin waa gabdho jecel horumarka dalka waa gabdho jecel inay bulshadoodii wax u qabtaan waa kuwa har iyo habeen ku fikira inay dalkoodii kasoo muuqdaan waxaan dhihi lahaa shaqadiina hor usii wataa
إن دمانتي إن هرمر وعنا إذن ودرجينا إن قعمة وذجري وحكو قويان إن قعمة هذا إسقب سننا وحوال بواس ميسانينا إن قبل ميدوبة أيا قول قارا مر والبوا هذا الكا قبلها قولي رقليو قبل ميدوبة أيا قول قارا دكتورة فاطمة إسماعيل محمد قدوميها قولها قبلها دقاتير الصوماليات أدو ما سنتبا كاقامل إلينا قابك قروح بقضاني أبرامش كنا قلقة بقاتي gudahaana daawadayaal wareysiga gaarka ah oo aan la yeeshay gudoomiyaha golaha gabdhaha dhaqaatiirta Soomaaliyeed Dr. Fadme Ismaaciil Maxamed inta sayn jacaylna ku soo gabagabeeyo hadda channelkeena ku cusub tahay fadlan naga ilaam inaad subscribe ino sii saarto lana sii wadaag saaxiibada jacayshay inaad qayb ka noqdaan Hargal TV waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa cameraman-ada Hargal TV gaar ahaan cameraman-keena gaarka ah Maxamed Amiin